xidhno badda cas 24 TV. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolada galbeedka Soomaaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in adkeynta amniga dhinac looga soo wada jeesto, waxaana ay hambalyeeyeen hannaankii lagu soo afjaray xiisadihii ka taagnaa bariga Boorama. Oday dhaqameedkani ayaa sidoo kalena waxay ku baaqeen in wadahadal lagu soo afjaro xiisadaha ka taagan galbeedka Boorama. Oday dhaqameedkani oo xukuumadda taageero muujinaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa sidii ay kolkii ugu horreysayba Ilaahay ugu dhib yareeyey ee qoladii ugu horreysayba markii ay soo galeen wixii uu Ilaahay uga soo afjaray. Xagga bariga inaan uga mahadnaqno, kuwa dambena waanu ducaynaynaa, inta ku maqanna waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay dee waa kii beelaha barigu arrimoogii way galeen oo waxay dee yidhaahaan wax hore maamaa hore u jirisiba yidhaahaan bilcan nin laale baar qabna nin laa qabsada yaa loodhan jiray. Way soo qabsadeen, waan ugu mahadnaqaynaa. Beelaha galbeedna way ku jiraan, Allaah ku guuleeyaan leenahay. Warku halkaa buu nagaga dhan yahay. Waxa kale oon u gudbinaynaa xukuumadda ee hoggaaminteeda sare in beelaha Maxamed Cabdi markii ay ku jireen arrimaha waqooyiga, shaqaaqooyinkii dilka iyo kuwii gargaaraba ay wax tabashooyin fara badan oo xukuumadduna si u waajahday beeshuna ay maaragtay kaga jawaabday hadallo adadayga, waxaas inay tahay shaqada ka dhaxaysa ummadda, laba aan shaqa ka dhaxayni inaanay isku dhicin. Sidaa darteedna wax la soo afjaray ay ahayd cafukalla ama salaf. Waataan soo dhaweynay xukuumadda iyo wafdidii wasiirada ee bar galbeedka beelaha Maxamed Cabdi iyo dilkii ka dhacay. Waa tii dee aan soo dhammaynay, si fiican bay u soo dhammaatay. Tii beeraha ee bariga gargaaro bari sarac beeran iyo bustaano baxaya iyo dowladda ku soo dhaweynay go'aankeediina ku qaadanay. Taasi waxay ku tusinaysaa ogolaanshaha aan ogol lahay go'aamada dowladda. Wixii dhimana inuu sidaa u dhammaystirmo ayaan cid walba insha allahu tacaala ka rajaynaynaa. Anagu waxaanu ahay in caaqiliintii gobolka Isilil ama shaqaaqayaashii ka dhacay wadajir ee dilka ahaa raggii qaybta ka ahaa baanu ahayn. Arrintii waxaanu u sheegaynaa marbay dee lixjalada way adag tahay ayaanu iskaga hor imanay xukuumaddu isku weli weydaaranay, laakiin arrintii ugu dambeyn waynu soo afjarnay, way iska dhammaatay. Xukuumadda wixii annaga qalad naga tegay waan ka raali gelinay, hawshiina waynu iska soo dhadhaweynay. Waxoogaaga dhimanna waxaanu sugaynaa in Ilaahay uu nagu geeyo soo afjaranto. Waxaana gacanta ku haysa xukuumadda oo aanu daba joognaa sidii ballanka ay ku qaadeen. Soomaaliland oo gaar ahaan gobolkan Awdal meeshii lagu dhisay lagu aasaasay ee maxaan ku dhahay xigaa lagu magacaabaya iyaan joognaa waa meel barakaysa. Debelaayo kama arag, wanaag baan ka aragnay. Wanagaa ku dhisan ee daaraha dhaadheer ku leh. Sidaa darteed kuwii bariga bariga Boorama ahaana sida sharaf leh wax ku soo afjareen. Haday suldaana tahay iyo haday tahay maxaan ku dhahay xukuumadda inta ka socotayba iyagana mahadnaq baan u jeedinaynaa iyo jabeedda lafteedii. Waan leenahay nabadgelyada gobolku waa 100%, aad bay u fiican tahay. Waa la wada ilaaliyaa gobolka oo dhan, dadka degani. Talabaadna ee nagu hadhay ee maanta xukuumaddii Soomaaliland ee madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliland iyo wasiiradii gobolku ay hoggaaminayaan u joogaana, waxaan u rajaynaynaa sidaa ay u ballameen ee ay ugu wada hadleen in Ilaahay u soo fududeeyo oo u soo gabagabowdo oo nabadgelyo ay ku soo dabaalaan. Ayaan ugu ducaynaynaa xukuumadda Soomaalilandna waan uga mahadnaqanaa kaalinta nabadgelyo ee ay ka gashay ee ay u hurtay ee maanta ay ku jiraan. Waan ugu mahadnaqanaa wafdiga jooga hadday tahay, hadday madaxweynaha tahay, iyo intii hawsha gashay waan ugu mahadnaqanaa. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee badda cas 24 TV, magaalada Boorama. Daradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaalla gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti. Soo dhaweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxa kale oo kuu diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso.
wixii faahfaahin ah ee inta dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.